magaalada muqdisho horta uma baahna in dahdah la saaro uma baahna magaaladan waa caasimadda soomaaliya waa sax soomaaliya ka dad deganaaya caasimadda soomaaliya inay noqoto iyagu ogolaaday oo aqbalay oo deegaan ahaan u lahaayo oo ka soo jeeday dowladdina kusoo dhaweeyey soomaalidii kalena kusoo dhaweeyey gogol u noqday dadkii laga durboodo caasimadda waa la wada leeyahay haddii la wada leeyahay maaragtay dhibka iyo lala qaybsado maxaa dheefta kaliya loo qaybsaha magaalada muqdisho amnigeeda iyo mas-uuliyadeeda hadda dad magaalada u dhashay oo ka soo jeeda oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba magaalada iskale gacanta ku haaya iyagaa lagala xisaabtamaa madaxweynuhuna oday ugu yahay ra-iisul wasaaruhuna uu oday ugu yahay iyagaasaa maaragtay hadda mas-uuliyadooda iyadoo shaqadii qarankana ay hayaan ayay haddana shaqadii deegaankan ku wada ay kasoo jeedeen yaa waay dadkaas iskale hadda aad sheegtay gacanta ku hayaan dadka waa dadkan dadka kuu sheega waay maa salaadaa ka mid a macalin mahdiyaa ka mid a maxdi warbacaa ka mid a amniga markay yimideen taliyahan xasaniinta jaalle oo ciidamada booliisiya militaraa ka mid a magaalada amnigooda wax badanay ka qabteen marki loo dhiibay shalay marka hore oo walax la aqaana meelay ka yimideen ay haayeen iyo maanta isku mid mia iskuma dhow xitaa shaqa iskuma leh dada laxaw ku hayo qofka dhimahayo qofkooda uu yahay meesha burburaysa deegaankooda uu yahay hadda talada hayo meesha joog dadna shalay ganacsi iyo siyaasad iyo inay dhaqaale ka sameeyaanay meesha u joogeen maana dadna kama joogin deegaanna kama ahayn hadda ii sheeg bal xijaar maanta qaraxda u dhaco meeqo qof oda uga dhima leh hal qof uga dhima malahayn fahad meeqa uga dhima leh qof ugama dhima lahayn inta ugu badanee dhimahaysa boqolkiiba sagaashan waxay ahayn dadkaan haddaan kuu sheegay dadkooda ehelkoodi dhinaca kale markaad fiiriso dadka hadda soo hadalqaaday oo taliyihii boliiska soomaaliya xijaar ninka booskiisa lagu bedelay waa nin ay isku qoondan yihiin afar dhibic shanta marka wax lagu qaybsanayo oo aan muqdisho kasoo jeedin labadaa nin sidee u kala qaada waxaan u kala qaaday waa isku mid labadooda way isleeyihiin waa sax laakiin ninkaas nin magaaladaan deganaayo weligiis aan ka bixin oo qaxi iyo rafaadki iyo dhibaatadii sulub nin la yaqaano waa ciyaalka xaafadda uu ka mid ahay magaaladan uu joogay waa ku barbaaray waa ku rafaaday waa ku dhibaatadii magaaladan soo marto dhan uu qeyb ka ahay ninkaasna nin dibadahaas ka yimiday oo aan aqaanin magaaladan iyo nuuca ay too rafaadkeeda iyo wixiida aan warkayn uu ahay shaqo iskumaba lahayn xijaar nin dadkan magaaladan wax ka lahay magaaladan degan magaaladan joogay magaaladan ku barbaaray ku rafaaday waayo sulub oo hadda maaragtay ninkaasna nin meel ka yimid shaqaba iskuma lahayn amni dalkan dowladaa ka jirta magaaladan dowladaa xakunto dowladaas in loo hogaansamo waayo amarkeeda urur argagixiso wax maaragtay talaa qofki tala ka qaadatana iidaaba lamida lama kala soocin nuurow sida la leeyahay ganacsatada yaryar hooyo soomaaliyeed oo tabar yar half breeze iyo half bura dukaan dhex dhigatay ee rabta inay urur rubciso iyo tumun tumun xaafadaha ka gadho laamiga saarna waxaa lii kamera xiray oo 400 iyo dheeraada joogto dadka oo kale looma naxariisan waa dooda taagan shaqa iskuma laha kamerada meelaha leeraha lagu xiro dukaamanka ganacsiga iyo goobaha ganacsiyo waaweyn waay maamooyinkaas yaryar dukaamanka ay ku ganacsahayaan oo maaragtay maamo kamero hadda adiga $25 $45 joogtaa wax macnaha ma leh laakiin waxa awaamirta lagu soo rogay milkiilayaasha guryaha iskale iyo dadka markaas goobtaas ganacsiga jooga ganacsigooda uu weyn yahay ayaa amarkaas lasoo saaray maahana maamo yaroo yaanyo gadahaysa culayskaas lama saar waxaan aragnay innaga ka shabeel ahaan waxaan booqanay waddo isku xirta danwadaagta ilaa tagta xoosh oo waddada jaalaseed la yidhaahdo ganacsiyo waaweyn iyo kuwo yaryar buu ku yaallaan muddo 3 maalina albaabada u xirnaayeen in ay nabadsugidii deegaanada ka shaqaynaysay kamero albaabkaas lagu xiro waayo ay u diidayaan kamerada maxay u diidayaan maaragtay kamera $25 joogtaa wax macnaa ma leh sababtay u diidayaan waa inay u hogaansameen urur argagixiso dalkan talana kulahayn ee lala dagaalamayeen dowlad ma ahayn waxay yihiinna aan jirin inay u hogaansamaan amarka dowladdana iyo diidaanaba qaladaba iyagaa u baahan in tallaabo laga qaado sababtoo ah urur argagixiso oo lala dagaalamayo dhuumaalaysahaye maaragtay talaya awood aan lahayn inay u hogaansamaan inay amarka dowladda diidaan iyada laftigeeda ay suujin u baa goobo qaar kaamerooyinkaas lagu xiray waa la qarxiyay nin ganacsada ah ee dalka muddo dheer soo joogay ee amniga dalka in la sugan rabo amarkii dowladdii qaatay ee kamerada xiray ee ganacsigiisa inta miina lagu xiray ayaa la gubay ninka ayaa damaanad qaadaya waxaa damaanad qaadaya dalkan horta dowladda ka jirta dowladda awaamirteedu waa inay fulaan mar walbaba
dadkan ganacsiyada leh iyaga la macaamilay nimankan markoodu hore haday rabaan haday rabaana ma aragtay si hoose ula shaqeynayo lama oga kaamiradaas la xiray waxay u suurto gelinaysa haddii kaamiradaas xiri lahay dadka xiray iyo tixraacooda iyo warbixinadooda ayaa laga heli lahay kaamira xiri ma kartid darteedana iyo siyaabo kale iyo siyaasad inay ku hoos durto taas waxay u baahan tahay hay'adaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan waxa waxaas ka shaqeynaya qaarkoodna hadda waa la qabtay oo habeen dhexdaas iyagoo falka ku jira la qabtay hay'adihii ayaa baaris ku wada marka un kaamira hadda sabab loo diido amarka dowladda looga hor yimaado amarka shabab loo qaatana ma jirto mana la aqbali karo ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees